مانو الله والله ناس الذي بعد ابتج والله والله ما حقا كيلي ودوي ودوي صولو raajina oo chicken iyo waxa ma qorax ma sida nambar waxaan aynay war nambar kii waa siiba la dhaniyo nambar kuma siiba ha la ayo ha hawsa imre ma xubay xafadi gaha nana bi gaha sidii farxad imsaq fal wax ay dhawanaya asliga ah ha helin loon haya qasdo ina adu soo in haj faa soo hayu haysta ha in haj faa soo in telefoon hayu haysta ha in suugiga ha dad badan waxa uu dumaysay waqti hore in qofka daawanaya halka mari jiray intii barcadi horan baa mari jiray waxa barcadi dambe qaar baa jiray barcadi hore waa garanayaa wax caadi dambe ma garanayaa ergii lagu soo noqday ha ma xusta markii uu soo noqday wadanka meshni wi wa odlay ta ha la yu rasan ma sha Allah war gaga ha halka sano wax laga furay bulshada ahdo ganciye waxa furtay ahmed or hoosh or al-aqdon ahmed ahmed yahay isu ha ايه وخاصه بقى هنا